kato akhyaaray meel kasta aad joogtaan habeen wanaagsan oo wacan. Waxaan caawa doonaynaa barnaamijka inay gurmad inaan ku soo qaada dhigno Puntland oo runtii xaaladeeda nabadeed ay beryahan isi soo taraysay. Muddooyinkii lasoo dhaafay ilaa ay 3 bilood ee lasoo dhaafay ayaa rag madaxa iyo shacab intaba lagu tooganaya magaalada Bosaaso ee caasimada labaad ee Puntland. Taasu aanu doonayno bal caawa in aanu halkan wareysi gaara kula yeelano wasiirka amniga Cabdi Xirsi Qarjab oo insha allah leynka taleefanka aanu weli ku doonayno inuu noo soo galo. Haddaba waxaanu doonaynaa sida la socotaan Puntland oo ka mid ah dalka Soomaaliya ayaa bilihii lasoo dhaafay waxaa lagu dilay madax fara badan iyo shacab oo halkaa maalin walbaad arkayso intad lagu laynayo. Taasoo aan doonayno bal inaanu wasiirka amniga halkaa ku weydiinan, waxaan si jeclaan lahay bulshada laftigeeda in aanu wax ka ogaano xaaladda nabadeed iyo waxa ay filayeen. Waxaa la sheegay magaalada Boosaaso in habeenkii ay ka jiraan dhalinyaro dadka moobaalada ka qaadanaysa, qaarkoodna ay ku raran yihiin bastoolada ama amni. Taasoo aanu doonayno bal barnaamijka in aan caawa halkan ku qaada dhigno. Haddii aad joogto magaalada Boosaaso ama aad joogto Puntland, waxaanu ka codsanayna bal caawa in aad barnaamijka nagala qayb qaato bal si aan u ogaano xaaladda guud ama xaaladda nabadeed ee beryahan si soo taraysay. Puntland oo ka mid a waqooyiga Soomaaliya ayaanu doonaynaa bal inaanu wasiirkeeda amniga aanu halkan ku wareysino. waxaana barnaamijka runtii igala qayb qaadan doona Abshir Cali Qood oo hadda weli ku doonaya in aanu leynka taleefonka ku hadno wasiirka amniga ee Puntland. Haddaba haddii isagu laftigiisu awoodo, waxaan jeclahay inuu shaashada intuu abaaro uu taleefonka naga sooco. waxaanse jeclaan lahayn bulshada Puntland haddii caawa na maqlaysa, khaasatan magaalada Boosaaso runtii amnigeeda laga dayrinayo, in ay taleefanka leynka taleefanka soo galaan oo halka ay nagala qayb qaataan. saad la socotaan muddooyinkii dhowaa Puntland waxaa weeraro khaasa ku hayay, sida ay sheeganayso waa dowladda dhalinyarada la yihaahdo Al-Shabaab oo runtii qaarkood weyigii lasoo dhaafay, qaarkood magaalada dhexdeeda lagu toogtay, qaarkoodna iyagu ay dad ku dileen. waxaad arkaysaa waqtiyada toogashadu ay dhacayso oo waqtiyada masaajidada la galayo, ama ha noqon subaxii ama cishaa ama salaada maqrib, qaarkood iyadoo ay sheegeen dadku ay noo sheegeen in dhibaatadu ay soo taraysa. hase yeeshee, waxaanu jecelnahay haddii uu na maqlayo in Cabdi Xirsi Qarjab uu leynka taleefonka soo qabsado, ama leynka taleefonka uu soo qabsado, ama haddii adigu aad degan tahay magaalada Boosaaso laftigeeda oo runtii baryahan ay dadku markaanu taleefon kula hadalnay ay sheegayaan in amni xumo jirto. sidoo kale eedamo ayaanu ka haynaa Puntland oo doonaynaa runtii inaanu madaxda Puntland ka wareysano, taasoo oo runtii sheegaysa in dhalinyaro fara badan ay tirsanayaan inay cadaalad darro kala kulmayaan Puntland. taasoo aanu jeclayn laftigeeda in aanu dowladda wax ka weydiin. hase yeeshee, haddii mas-uulku noo soo galo, waxa aanu jeclayn lahayn in aan arrinta amniga aan wax ka wareysano. arrinta ugu yaabka badneed ee soo gaartay waxay ahayd maalin dhowday ayaa taleefon nalagu soo wacay, haddaanu nahay Carlson TV oo khaas ahaan aniga oo layga wareysanaya leeyahay. waxaanu doonaynaa maadaama aad tihiin Carlson TV ama dadka xuquuqda u hadla, in aad bal arrintan wax ka tiraadaan. inan yar oo Soomaaliya oo kasoo hadlay Puntland ayaa wuxuu sheegayaa in runtii uu la kulmay cadaalad darro, taasoo uu jeclaa inuu nala qaybsado. hase yeeshee, waxa uu naga codsaday in aanan magaciisa iyo meesha uu Puntland ka joogo midnaba aanan sheegin, taasoo uu yidhi, anigu waxaan u baqayaa safety-gayga. sidaa daraaddeed, waxaan doonaynaa bal keliya inaanu ka sheekayn. inankaas waxa uu noo sheegay in uu meel ka shaqaynayo Puntland ka mid a, hase yeeshee masuqmaasuq daraaddeed in inanka meesha looga saaray. uu muddo ilaa 4 bilood iyo bar ka mid a uu shaqo lahaa, taasoo uu mas-uul ka ahaa reerka uu aabihii ka tegay oo 5 qof ilaa iyo 6 qof ka kooban, oo ay ku jirto hooyadii. waxa uu noo sheegay inankaasi inuu yidhi, waxaa layga qaaday qof kale oo mas-uul ah oo meeshii aniga aan markaa ka shaqaynayay igala shaqaynaya. hase yeeshee, xirfadda aniga aan lahayn. taasuna waxay ku tusaysaa in goobo badan oo Soomaaliya ka mid a, in waxa loo yaqaano equal opportunity-ga in aanu runtii ka jirin. hase yeeshee, anagu ma aha mid eed xaggeega ka timaada, aanu nahay Carlson TV, laakiin arrintaasu waxa ay naga soo gaaday qayb ka mid a bulshada. runtiina waxaa fiican, cadaaladdu waa shay muhiima in mar walbaba laga hadlo. saad la socotaan Puntland inta badan kama aanan hadalno. hase yeeshee, waxaanu jecelnay bal caawa in aanu taabanno nabadgelyada xaaladeed ee ku sugan tahay Puntland. waxaanu jecelnahay wasiirka amniga haddii aanu helno in aanu leynka taleefonka aanu ku wareysano. waaya,
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحنو ملينا يا وسيركو إنو مقليو كسو دواء داوة ديال عبد حرسي غرجب أو آه وسيركا قودي أمنيك بنتلان ما مقلي سامدنا سوانا آد ياد بانو كو سلامينا دانونا بارتا بحض ورباهينت كالسن تي في وحنو جعلنا بريان بوحي سيسو تراي إن حقا نمتقلي دي بنتلان in dad fara balow madaxa halka lagu laayay bilihi la soo dhaafay hase yeeshee waxa dilaya qaar kood aan la garanayn in dadka qaar kood ee la xiriirin dhalinyaro badan ee xiriirin bal guud ahaan aan kugu bilaabo sidee baad u aragtaa xaaladda nabadeed ee Puntland khaasatan magaalada Boosaaso ee goobada oo salaamaya saxafada wala 14 ka yaa salaamaya iyo qiyaarinta degaysanaysa sax ee maashi toogta guud ahaan hadaan idin ka waran waxa xaaladda Puntland xaaladda Puntland aad ayaa amnigeedu u fiican yahay waxaa dhibaataan oo haddeer ka jidhaa ma jido soomaaliya si burburee oo argagixisada ama dhibaatooyin kuwa iska dhadhacaya soomaaliya oo dhan Puntland mar walba oo dhibaato ka dhacdo dadkeeda ayaa mar walba arrinteeda maaragtay wasiir waad mahadsan tahay waxaan ku weydiin lahaa niman dhalinyaro ayaa la xukumaa la yiri dhibaato dhacday awgood dad meesha lagu dilay arrintaa iyadaa sidee ayaad u baartaan maxaadse mas-uuliyad iska saartaan dhalinyarada inaan la jir dilin dhalinyaradaasu qiraalkoodii iyo markhaantiyadoodii iyo iyagoo qiranaya ayay waxay ku jiraan meelaha maaratay baraha maaratay ay ku jiraan wadaahinta ay ku jiraan iyo markhaantiyaashoodii iyagoo qiranaya inay naba tacdileenay qofkii marka aan kiiska qiraal u ahayn ama markhaanti loo ahayn tee sharcigu markii wax la baaro dib ayaa xorriyadiisii loo siisiya qofkii kiisku ku cadaada aad aad baad maadsantaha waxaa kaloo jeclaan inaan ku weydiino mudane waxaa la yiri nin nabadoona meesha la xiray ma cadayn kartaa sababta ninkaa nabadoonka loo xiray iyo waxa loo xiray ninkaa nabadoonka nimankaas maarata gaxa ku dhigliyaasha oo maxaan kuu sheegaa the credit on your account is low marka kulligood walaahayo oo toogashada lagu xukumay ayuu u doodayey maas the credit on your account is low xabsiga ugu tegay waana isku sawiray arrintaa marka isaga ayaa ka hadlay oo isaga laftigiisa ayaa kiis ku jira dad la xukumay oo qiraal ah oo iyagana qiraal leh markhaatina leh inuu maaragtay intuu xabsiga tago inuu intuu isku sawiro you have no more credit available your call is being disconnected laynkoo naga go-ay daraaddiis waan jeclaanay mudano arrintana waa arrin xasaasi oo loo baahan yahay runtii not only shacabka Puntland laakiin guud ahaan shacabka soomaalidu inay fiil garayaan in maaragtay cadaaladda iyo kala dambeyntu inay tahay shay muhiima oo runtii dalka soomaaliya maanta ka maqan
koley anugu wadamadan maanta ku noolnahay suurtagal ma noqonayso qof inta uu xabsi tago inuu isku sawiro, sababtoo ah lama ogola in qofku uu la galaba wax la yiraahdo wax equipment inuu la galo, hadday lacag noqon lahayd iyo hadday midi noqon lahayd iyo hadii ay army noqon lahayd iyo hadday wax kastaba waxaa ladhahay ayaa la ismariya oo qofka dibadda ayaa la maraya. Taas waa kolley waxaan filaynaa khalad ka dhacay dadka xabsiyada haya in uu qof intuu gudaha galo uu isku soo sawiro. Kolley waa arrin muhiima in hadda kadib ay ka digtoona. Kolley ma garanayse isma barbardhigi karo Puntland iyo waddanka UK oo runtii very restricted ah oo maaragtay aan qofka loo tegi karayn. Waa jeclaan lahayna Cabdixirsi Qarjab, aan runtii uga mahad celinayno anagoo su-aalo muhiima weydiin lahayn oo weliba ku kasi daran in maaragtay uu naga go'o. Laakiin in kale ayaa jeego oo barnaamijka igala qayb qaadanayo oo leela Cabdi Abshir Cali Qood oo runtii aan uga mahad celinayo. Waxaan jeclahay insha allah bal farsamayaqaanada laftigooda inay ku duwaan maaragtay shaashada Abshir Cali Qood. Abshirow, sad la socoto uu ka baxay muxuu ahaa mudane Cabdi Xirsi Qarjaban doonayna bal inaan wareysano bal guud ahaan ka war, maadaama aad ka mid ahayd bulshadii ka shaqeynaysa, raggii kasoo shaqeeyay Puntland iyo xaalada rag madaxo fara badan ayaa lagu degay. Dadka qaarkood waxay noo sheegayaan sida hadda wasiirku noo sheegay inay dadka inuu rag qaarkood la xiro dil toogashaa lagu xukumay. Arrimahan oo dhan sad la socoto, muddo intee leeg ayaa raggan la qabtay, muddo intee leeg ayaan lagu xukumay dil toogasha, hadaa la socotid kayskan isaga? Bismillaahi raxmaan raxiim, wasalaam ayaa adiga ducaalow iyo t v ga kalsan, barnaamijkana barnaamij qiimo badan weeye. Horta xaqiiqdii de raggan Puntland intii hadda ay jirtay waqtigii 18 sano u dambeysay ama 7 sano ama 5 sano oo oran kara waxay dadaal dhacaysay nimankaas argagixisada ah oo badan meelo badan iyo siyaabo badan usoo gelaya. Marka inta waxba la xukumaya waxna waa la dilayay. Dadka guud ahaan dadka reer gudaha ka dhasheen ama soomaalida kale ka yimaadeen waxay u badnaayeen dad oo soomaaliya bay u badnaayeen. Marka kood ajaanib marmar difa waa lagu sheegi jiray, inkastoo laanu sawirkooday cadayntooda hadda aan meesha ku hayo. Horta wasiirku waa maasan yahay, wuxuu inoo sheegay ina ku filan oo ina kaafin kadha, inkastoo khadku ina ka go-ay inu jeclaan lahayn maaragtay inaynu maaragtay inuu hore usii socono isaga maadaama abdigii gacanta ku hayo, laakiin aduba inay xaaladdu way fiican tahay, waxaynu qaadan inay xaaladdu inay fiican tahay. Tan waxa xasaasiyaadda kicisa u malaynaya. Horta waa runta saa u sheegtay, waa xabsiga tegay nin nabadoonaha oo soo booqday wiilashii, sawir iyo wuxuu la galay qalab iyadoo dhaliisha waxaan usoo jeedinaya dadka meesha xabsiga ilaaliya saa u sheegtay. Sababtoo ah haddii dad gacan nimanka aguliiriya lagu tumay in sawir loola galo oo laysla sawiro oo tala subaxda idaacad la tago la yidhaahdo waa la jirdilay, iyadoo aan xuquuqal insaan iyo dadka nin nabadoona u ahaa usrooba insaan usocon laakiin waa nin fiican oo dadka nabadda u oran jiray wey nu niman jeclahay wey, laakiin inuu si kale siyaabo kale usoo maro bay ahayd oo qaab kale u abaaro arrintaas xaqiiqdii, laakiin ma ay noqon. Tan kale oo ahna dee nimanka aan xukunkooda dee hadda muddo ihraayeen islaamikii waqtiga maxkamaddu waxu dhigayaan 4 saac gudahood dadka qofka hadii la xirto lasoo qabto in maaragtay ilaalin baa soo celisa. Midda kale waxa kaaga arrintan waa arrin ciidan, maxkamadda ciidanka qalbka sida waa xukunta, maxaa yeelay nimankan waa niman lasoo tababaray, waa niman argagixiso ah oo lagu eedeynayo. Argagixisadan waa ciidan, tababar bay qaataan, waxbay qaataan maxkamadda qalabka xeraaliyaheeda, ma aha maxkamad sifiliya, maanaa maxkamadda shacabka oo maaragtay ma ahay. Marka waa xukuntay, waxaa soo ilaaliyahay, waa soo eedeeyay xeraaliyihii maxkamadda qalabka sida, waxaana dacweeyey gudoomiyihii 5 gobol ee maxkamadda ayaa xukunka hiday. Saasuna ku dhacay, rafcaanna waa u furan yahay, waa inu u furan tahay inay looyara soo qabsadaan soo kalistaan oo maaragtay si daah furan. Marka waxaan isleeyahay kolley kiishkaas meel buu wuxuu helaya cadayntiisii. Okay, anaga sidaan la socono wadamadan aan joogno waan ognahay Puntland iyo Soomaaliya iyo dhulkan ismale, kiisaska qaarkood oo markii ay noqoto in qof la dilayo wadamadan waxay qaataa ilaa 4 sano ilaa 5 sano, qaarkood 10 sano ayay qaataa. Adigu kulay dowladda ma tihid, wasiirka amniguna ma aha, wasiirka cadaaladda ma aha. Waan jeclaan lahaa wasiirka cadaaladda caawa inaan su-aal aan hor dhigno. Cadaaladdu waa shayga muhiimka ay wadamadaanu hore ku mareen, loona baahan yahay ama Puntland noqoto ama meelaha kale ee Soomaaliya oo dhan inay kool galaan. Ma isleedahay anaga gudaan wadamadaana maanta aan deganahay rag fara badan oo argagixiso ayaa jira,
oo runtii dad lacay oo London konton iyo todoba qof ku dilay 2005-tii dowladda Ingiriiska ma aanay tooganin aduguna ma tiid wasiir aan weydiinayo ma tiid laakiin haddii aan bulshadan waa weydiin doonaa miyaanan xukunkan in xukun lagu degdegayo taa in dhalinyarada lagu xukumo xataa haddii ay wax dileen miyaysanayn in baaritaan oo thoroughly or at least 1 year ama 6 months ama long time rather than in maxkamaddu markiiba ay go-aan gaadho sababtoo diinta islaamku waxay faraysaa markaan diinta islaamku noqono inay 4 shahaada meesha joogtay qofkan markii uu triggerka jiiday markuu xabadda tuurayay all these evidences were very important xagga cadaaladda markii la fiiriyo ummadina waxay horumar ku gaadhaa oo ay maaragtay ilaahay roob ku siiya oo uu naxariistaa horumar ku gaaraan sida waddamadan maanta joogno cadaaladda markay noqoto dowladda Ingiriisku billions ay ku bixisaa millions ma waa billions hadday ugu yaraa 200 to 300 billion oo lacag ayaa ku baxa marka ma is leedahay dowladda ama xukuumaddu way ku degdegtay in markii ragga la xukumo waan jeclaan lahaa wasiirkiina weydiiyo mise sidaad u aragto kolley bulshada waan weydiin doonaa arrintan xasaasiga in markiiba qofka toogasho lagu xukumo ama bil ha lahayo dad waxaa tiri 24 saac waddankan 24 saac qofku waa lahayn haddii markaa tuhun lagu hayo ama dil lagu hayo waa la sii haynayaa ilaa waxay qaadanayaan laakiin in xabsiga la geeyo oo 6 bilood ama 8 bilood ama sanad u xirnaado oo iska sii xirnaado ilaa everything's hortiisa la soo dhigo marka arrinta iyada maxaad ku dareen ducal waa maadsan tahay horta waddamada aynu joogno iyo waddanka hadda maanta soomaaliya budla waa maamul goboleed soomaaliya ka tirsan waa maamul goboleed dalka burburay oo dhinac walba ka burburay ka mid ah waa maamul goboleed dadku hubaysan yahay waa maamul goboleed aan marna labarbar dhigi karin waddamo horey u maray oo dambi baaristooda iyo arrimahooda iyo dadkii inuu hubkii ka xakameeyey oo boodarkooda iyo meel walba ay wax xakamaysan tahay maaha waxa weye meesha buntland ka socota waa dhiig joojin waay dad baa faraax kula jira hub baa la sitaa qofkii dhaqdhaqaaq ayaa la dilayaa dowladda awood umale inay dadkan hubka ka dhigta eliidkaa baa la dilayaa dowladdu xamar oo 25,000 oo joogto amazon isugu tagtay baa wax ka qaban weydiin way ilaalisaa wayna xakamaysaa laakiin dadka bilyan 4 milyan oo qof 5 milyan qof baa ku nool boosasana ilaa dad lagu qiyaasay 500,000 iyo ka badan baa ku nool marka dadkaas waxay u baahan yihiin xakamayntoodii waxay u baahan yihiin laakiin saasay tahay bilyan way soo heshaa inta badan dharaad ka waraysa marka xabsiyadu waa wax maaha ha ku barbax dhigan caalam degan halkii maalin weegii baa waxa intaas oo qof la diri karaa intaas ku ficbaa in la kala xukumo in mid kale cadaalad dadka waxa waaye dadka dhalinyarada wax dilaysa oo la qaldaayo haddii waxaan waa laysi yaqaan dadkula markaanti idaacadaha nimankaana hadda waxbaaraa waa niman u tababaran waa niman nabastugud iyo boolis gaar aad ula soo tababaray oo maaragtay mid kale xabsiyada budla waxaa dhistay UN-ka waxaana gacanta ku haya xuquuqda insaanka waa gartay laakiin cadaaladooda la soo fiirshaa cadaaladooda la soo fiirshaa runta laakiin haddii caawa haddii lagu xiro caawa haddii lagu xiro saan la socono qof reerkiina qabiilkiisa qabiilkaaga kugu imaamaan karo yacni waxaan sheegaya waddanka on the law of Britain waxaa waaye sharcigu equal waay ama qofku laandheeraha ka dhasho Ingiriis ahaado ama Scotch ahaado ama qofku wuxuu rabaado in the side markii la indhaha sharciga markii la fiiro dadka loo sameeya ma umalaysaa inay mararka qaarkood dhacayso in haddii uu ninku laandheera yahay Puntland la sii daynayo oo aan dil toogashaa lagu xukumayn maya umalayn maya wlimay dhacday markaynu fiirino siyaasad markaynu fiirino may dhacday rag laandheerayaasha ka mid a oo meeshaas oo kale lagu toogto way dhacdaa walaal waxa weeye horta ku sheegaya Puntland dadkii garowa lagu bireynayay burburka markuu dhacay waxay ahaayeen dad reer garowa ah oo reer Puntland ay ahaayeen markii waagii horeysay revolutionka uu kacay dagaalka Puntland hadda Muqdisho may hadda waxaan ka hadlaynaa hadda waxaan ka hadlaynaa baryaawaasawada Muqdisho wuxuu ka bilowday waqti dhow buu ka bilowday laakiin Puntland xilliga ay la tacaalaysay nimankaale ay la tacaalaysay waqti dheer buu ahaa waxaana u sahlayay waa meel dhul istraatiiji ah oo waxa ka agadhowdho waxa carabihii iyo dhinacyo badan baa u sahlayay waa dhul gacan bira iskaga haysa weeye gacan bira iskaga haysa dadka Puntland waa dad siqaan waaye waana dad aad waana dad loogu ammaanay doon darood loogu ammaanay weye sida isaga celiso nimanka isaga celiso waxaan garanaya inagu dadaan hebel yaba loo qaano ka tirsanaa oo la mariyey oo dadka reer Puntland ah oo aan aqaano marka dadka dacaayada laga fidinaya ayaa ah ama u sameynaya dacaayaadka ayaa mararka qaarkood yidhaahda sharcigu nina kama weyno nabado buu qabanaya madaxweyne gaas buu qabanaya sharcigu ninbu ka wen yahay for example markii ay dhacdo waa aniga hadda ay ku bilaabay lamaadan joogin
waxaan ku bilaabay in dhallinyarada qaarkood ay tirsanayaan inay cadaalad darro ay ka hayso Puntland. Marka markii dadka soomaalidana ee meesha degan mar walbaba dowladda ayay u xaglinayaan, laakiin waxaa jira wasiirka amniga, wasiirka cadaaladda, wasiirka baliiska, wasiiro fara badan ayaa jira. Maxaa mar walbaba amniga oo kale loo aadaa madaxweynaha loo abaaraa? Maxaa loo abaari waaya hay-adahan madaxweynaha ka hooseeya ee iyagu loogu talagalay inay arrimaha ka shaqeeyaan? Sida hadda wasiirka cadaaladdo kale ayaa soo gelaya inuu ka hadlo maaragtay xabsiyada, wasiirka amnigu ma leh. Marka maxaa sababaya in khaladaadka kale ay dhacaan oo dadku ay tirsanaan cadaalad darro oo dhallinyarada reerkaygii haddaan reerkaas aan lahayn waxbana lama yeelin, hadal noocaasa anigu aan dadku ay soo wacan oo ii sheegeen? Marka arrinta intisideeadu anogu inaadan dowladda ka mid ahayn, inaad shacab ka mid tahay. Waxaad kaloo ii sheegtay hadda in raggaan markii lasoo qabto la geynayo midda ciidamada la saaro, anigoo civilian haddaan haddeer aan wax dhibaata waddanka haga geysto, lama geynayo midda maaragtay ciidamada waxaa la geynayaa midda civilianka? Waqti bay qaadanaysaa in hubkaygii lasoo baaro, haddaan dadeliyo in dadkii la keeno waqti ma moodaysaa? Marka in ragga amniga ayaa inay ku degdegayaan inay dil ku xukumaan dhallinyarada haddii xataa ay guilty yihiin? Dilku horta waqti degdega ma dhaco. Dadku waa lasoo urushaa, magaalada laga soo qabtaa, waa la baaraa, intii dambigale baa maxkamadda la keenaa, dib baa isla maxkamadda loogu socoshaa, process bay qaataa. Wax lagu eedeeyay baa la sheegaa, inuu process ku socdana waa la sheegaa. Ma jirno intii maanta Puntland dadka lasoo qabto in baas layska marinayo. Waad ogtahay Puntland way u naxariisatay dhallinyaro yar yaraa oo dagaalka ku jira, oo qoryaha lagu soo qabtay, oo tuutaha lagu soo qabtay, ayaa garowga ku xirxiran oo la korinaya oo laleeyahay dad la dhaqan celiya ha noqdeen. Marka midda kale tan kaleo isku dhexyaaca aad leedahay dowladda, horta dowladdu wadankan burbur buu galay, Soomaaliya dhinac walbana ka burburay, waa la socotaa. Dadka maanta dhallinyaradii maanta ninkii 15 sano jiray ama 18 sano jiray waqtigi uu burbur ku dhacay ma yaqaan qaab dowladeedii haykalkii iyo sidii wax iyo meelihii la aadi jiray. Waa jahwareer dadka ku jira, dadkii baa ninka madaxda wax walba u diraya. Ma jirtaa marka iyagu xafiisyadoodu waa joogaan, qaabkii ugu tagi lahaayeen iyagu dowladdu wax malinlayaa way joogaan, kamana ay gaabin, laakiin dadkiiba kor abaaraya meesha ay aadi lahaayeen. Marka jahwareer shacabka qaba waa ay keenayso, maadaama intooda badan dadka ay dad dhallinyaraa u badan yihiin oo dowlad la-aantii iyo khibrad la-aantii dowladnimo ay ku kaliftay. Aynu ka soo wareegna dhinacaas, nabadgelyada dhinacaas, Puntland waxay ka mid tahay meelihii relativeka nabadgelyadu aad iyo aad ugu jirta. Runtii dad fara badan oo Soomaaliya meesha ku nool si qurux badan ay u socotaa. Laakiin ma moodaa Puntland inay weli ka maqan tahay in bulshadu ay sida Soomaaliland oo kale ay ku dayato ama sida Muqdisho hadda maalintii dhowaad ka dhacaysay in ay dadku doortaan ee aan qabiil lagu dooranin, oo sida hadda 60 baan u malaynaa in ay Puntland ka kooban tahay isimada wax doorta baaranku 60 yahay? Marka ya ma dhici doontaa marka in dhallinyarada loo ogolaado in ay iyagu laftooda ka qayb qaataan sida ay xukuumadda Soomaaliya ka jirta? Boqolkiiba waxaa la yiri 120 markii laga reebo 329, in 120 ka mid a dhallinyaro ka yar 35 meesha ay Puntland ay odayaalka yihiin, ma dhici kartaa in Puntland labada sano ee soo socota in dhallinyarada Puntland u dhalata ay ka qayb qaataan dhismaha dowladeed ama haykaleed ee Puntland? Haa, baan qabaanow. Horta dadku Soomaalida saburkii baa ka tegey. Horta waa run Puntland 18 sano jidha, 18 sano ay jidha caqabado baa dhinac urtahi, sababtoo ah markii aad tahay waddan markeeda hore Puntland dadkii dad reer Puntland oo dadka odayaasheedii iyo raggii fikirka waa raggii soo qaxay burburkii Soomaaliya, waa dadkii fikiray meesha loo soo wada qaxay Soomaaliya, iyadoo loo eegin hayb iyo qabiil midna loo eegin, ayaa meesha lagu soo wada jabay. Dabeedna waxa la yihi sidaa u samaysanaa ee waxa la yidhaahdo maamul maaragtay ummadda Soomaaliyeed, dowladnimada Soomaaliya u doonnaa. Waxaan aaminsanahay Puntland waqtigi wuxuu ka qalmay doonista dowladnimada Soomaaliyeed. Waa ogtay Cabdulaahi Yuusuf waqtigii la doortay wuxuu madaxweyne ka noqday Cabdi Muuse, ilaa uu fiila Soomaaliya fariistay energiga Puntland wuxuu gelayay Soomaaliya dowladda federaalka watan maanta lagu fariistay oo lagu barwaaqoobay. Waad ogtahay Cabdi Muuse madaxweyne faroole sidii ku meel gaar looga bixi lahaa, oo waqti dowlad ku meel gaar ka baxda oo dastuur leh oo sharci leh ay Soomaaliya oo federaalka u hirgeli lahaa ayuu waqti dheer ku lumiyey. Waad ogtahay gaas hadda intuu la tacaalayay sidii waa fikir isaga ka yimi wey in dadku intaa laga badiyo in doorasho dadban oo sidaan dhaanta
raggii keena way fikirka keena way oo maanta intaasoo qof ay doorato oo dhalinyarada waxa qurux badan ka soo baxaan marka wax walba oo loo sabro iyo nidaam loo sabro haddii loo sabro yaa nidaamkaasu war ay waa ku gaari karaay waxaan qabaa in lagu gaarayo soomaali buntlandna soomaaliya ka mid tahay waxaan umalaya maanta inay danaheeda usoo jeensanayso laba sano soo socota farmaajana uu noqon doono nin dowladaha isku xira oo xaqeeda la siiya xaqdaran aan ku samayn marka buntland hadday hesho dowladda dhexe xaqeeda siista xaqdaran aan ku samayn waxay qabsan kartaa danaheeda ka yacsan marka waa soomaaliyana hadday buntland hagaagtana way hagaagtay marka buntland marba soomaaliya ka mid tahay wanaagga ay gaadho xamarna garow wana way gaaraysaa aad iyo aad yes dhalinyarada qaarkood ee soo wacda waxay puntland ku kritisaas garayaan inaan bulshada loo ogolayn in ay mudaharaad sameeyaan haddii ay mudaharaad sameeyaan anoo adiga you don't represent dowladda ma adiga nin matala mitid laakiin madaxdu inay maqlayso waana jeclaan laha dee inaan madaxda puntland online telefon ku wada hadalno adduun waxaan joognaa ay dadku dialog is wax weydiistaan si meesha wax loo saxo ulajeedadeen waxaa weeye si bulshadu ay noqoto bulsho aan afka laga qabanin iyadu markaa doonaysa inay ka hadasho marka oo ilan anugu maanta waxaa ku nool waddamo demoqraatiga haddaan intaan black card qaato oo aan down street hoo istaago oo aan idhaahdo trace may ha dhacdo lagama yaabin in ingiriis inuu soo qaato oo bastoolada ugu dhufto ama boliisku intu yimaado inuu xiro marka maumalaynaysaa haddii bulshadu ay tiraahdo annaga xukuumadda meesha kama jirto ka jirta ma doonayno oo black card soo qaataan suurtagal ma utaa dhalinyarada meesha joogta ama shacabku inay ka hadlaan dhibaatada markaa ayagu haysa adigu adoo ka hadlaya taada aan matalaynin dowladda wallahi aniga dowlad ma matalayo laakiin waxaan hadda ka hadlaya waa meesha puntland waqti dheer baan ku noolaa waqti dheer baan wax badanna waa ka ogahay laakiin saxaafadda iyo dadweynuhu waa kala labo dadweynuhu horta inta badan waa dad u bisil nabadda iyo kala dambeynta waa la ogyahay bisil nabad kama hadlayno waxaanu ka hadlaynaa caburinta siyaasadeed dadku ay madax banaan yihiin sababto a dhalinyaradu waxay leeyihiin annagana looma ogolo inaan mudaharaad sameyno xataa haddii aanu doonayno inaan meelo saacabsi daraadeed waxa weeye dhalinyaradu waa dhalinyaradu horta dhibaata haysata dhaqaala dara iyo dhibaatooyin badan ba haysta ay soomaaliya puntland kala mid tahay laakiin waxaan aaminsanahay horta mudaaharaad waxa la yidhahdaa way dhacaan wayna dhici jireen magacyada madaxweyneyaasha lagu qori jiray taa waxaan ka hadlayna criticism oo dowladda ku socdo oo leeyahay dowladda waxaanay samaysay oo laraba dowladdu inay si saxa uga jawaabto iyadoon qori qaadanin oo ciidan u direynin waayese marwaxaan ku yii nin madaxweynaha ayaa lagu qorayay naanayso loo samaynayay oo dadkii puntland dhexdeeda laga qorayay iyado isagoo lagu eedeynayo inuu fashilmay iyo waxyaaluhu ku fashilmay taas way tahtaan anigu soo wadaamarka dulqaadkii iyo saburkii iyo waa loo leeyay hadda tan gaas hadda uu joogana waxaan baaminsanaya inuu kan ugu firidhoonsan uu yahay marmarka qaarkood waxaa dhacda in waxyaalaha dadka isa socodka iyo gaadiidka iyo marka qaarkood dad manaa fiiri waxa dhici karta nin baa wuxu dhahayaa nin baa la xiray isagoo aan caddayn u raadin isagoo aan maxaan ku irahdaa dowladdii arrimihii aan meelihii ahaa aan u abaarin ayuu dhahaya walaalkay gabdar ku xiraya qof walba dadka nin walba oo maanta dembi gelaya midbu khayr qabaaba walaal dad bu la dhashay laakiin mushkilada ma garanaysaa markaynu xagga cadaaladda fiirin waddankaana saad la socoto caawa haddii lagu xiro isla markiiba boliiska waxaa waajib ku ah yacni puntland iyo soomaaliya ismaagdhiga laakiin waxaa waajib ku ah qofkaa la xiray in markiiba qof maxaamiyo isaga u hadla in loo ogolaado taas waxa ay reebi lahayd inay dadka qaarkood in ay u tagaan qofka iyagu ama qaraaba ha noqdeen ama ehel ha noqdeen ama qabiil isku qabiil ha noqdeen waxay taasi meesha ka saari lahayd in bulshadu ay noqoto bulsho markaa xukuumadda aaminta laakiin waxaad arkaysaa in qofkii markii la xikalo uusan lahayn qof markaa u hadlaya ee maxkamaddii la keenayo markaa qofkii su-aal dibadda yar in lagu soo weydiiye keliya qofkii su-aal la weydiinay dadna markaasi xukunkii dhacay taasi miyayna dulmi ahayn ducaale waxaan malayaa inaada wax badan u daawan iyadoo maxkamad u dhacayaan horta qof aan xeeraaliyo lahayn qof aan lahayn lawyer lama keeno waxaa isku dooda laba lawyer waay maxkamad nasigeeda ma socotay dad lasoo taagtaago dembi lagu soo ogaa xeeraaliya kusoo ogo jaash kuro markaa u keligii go-aan ka gaaro dadku mar walba ninkaan yaa matalay waxa matalaya wuxuu leeyahay looyaro looyaraa u hadlaaye looyarada yaa lacagtooda bixin ordaaye looyaraa u hadlaaye looyaraa waa hadda haddii buntland waxay leedahay dowladdaa ka bixisa hadda ma yihiinse kuwa oo safetygooda la ilaalin kara haddii ay dowladda ku kiritisaas gareen markaa qofkaasi dembi waa madax banaan yihiin ha aada bay u madax banaan yihiin aada bay u hadlaan aada bay idaacadaa uga hadlaan waad ogtahay hadda maalmo dhowd waxaad wixii buuqbuuqyo ka dhacaya meesha waad ogtahay raggii siyaasiyiintaasi ay u hadlayeen oo madax banaanida ahayd
marka waxaan isleeyahay dowladdu heerka heerkii la rabay ma gaarin, wax badan badan badanna way ka khaldan yihiin. Sideed iyo toban sano maraysa qaangaar waan umalaynaa in rag fara badan oo hadda madaxweynahaba aan dhahay madaxweynuhu wuxuu ka yimid maaragta waa nin ka yimid wadan dibadda ka yimid xagga dimuqraadiyan loo baahan yahay maaragtay bulshadu inay noqoto bulshadu iyadoo markaas haddii ay wax dareento inay ama warqad wax ku sheegto oo ay jiraan meel hay-ada ay maaragtay u gudbin karaan cabashadooda muumalaynaysaa dee puntland leda. Waxaan ka rabnaa insha allah bulshada laftigooda inaan wax ka siino qofkii doonaya inuu barnaamijka nagala qayb qaato puntland joog oo walaal asalaamu calaykum waaye waxaan faraynaa insha allah haddaa puntland degan tahay ama aad ku nooshahay ama aad ku nooleyd waxyaalaha caawa ka hadlayno oo dhowr su-aalooda in rag fara badan meesha lagu laayay nin maaragtay nabadoona uu xiran yahay in dhalinyaro maaragtay xabsi lagu xukumay dil toogasho ah arrimahaasoo dhan ayaan ka hadlaynaa marka iyo arrimaha dimuqraadiyadda iyo xuquuqul insaanka dhalinyaro fara badan ayaa maanta eed soo jeedinayso aan laynka taleefonka igu soo wacday iyadoo xagga shaqada ay dhibaato ka taagan tahay marka haddii aad puntland degan tahay waan jeclaan lahayn annagu caawa halkuu fadhina dowladda kiritaas garan laakiin doonina bal inaan wax ku ogaano nolosha dhabta ee puntland iyo si loo soo gaabiyo dilka faraha badan ee assassinationka ee ka socda magaalada Boosaaso. Haddaba haddaad degan tahay magaalada Boosaaso waxaan jeclaan lahayn inaad laynka taleefonka soo gashid annagoo magacaagaada noo sheegay laakiin aad yacni just noo warramleed bal inta laynka helayno horta waxaan filayaa dadka hadi waqtiga waa laga hordaa geeska Africa waa waqti waxa weeye maaragtay dambe laakiin walaal waxa fiican qof walba marku galaya in wixii cadaalad xaqiiqda laga hadlo ayaa fiican. Dadku madaxda maanta haysta waa runta waxa waa nin barofesora haysta anigu qaabku hadda iyo dowladdu ula dhaqmaya waa dadka kaga soo horjeeda baan ahaa in badanna waxaan ku ahaa maalaakiin xaqiiqda waxay tahay horta markaad tagto macbir ka dhid markaad madaxweyne ka noqoto waddan burbur ahaa markaad madaxweyne ka noqoto waddan qabyaaladu la degtay markaad madaxweyne ka noqoto waddan aan qof walba dantiisa gaarka u ordayay ee aan jirin dad le cooperation iyo wada shaqayntii aan waxa kugu dhacaya wax la yidhaahdo demoralized baa kugu dhacaya niyadaa kaa xumaanaysa qofkii intuu horan lahaa waddooyin noo samaysay biyo macaan ma masiisay maxaa noo dara oo shacabku ay ku wada mudaaa u dara ninku waxa laga yaabaa inuu dolarku kuco in lacaga la baalgeeyo in qof ka kici maayo mudaaharaad ka samayn maayo dhibaatada ay dadku qabanka ay wada qabaan kama samayn lakin waxa laga yaba hadii inaad erka la helo adoo og hataa inaad erka aan warka hayn inaad tirahdo war dowladii mudaaharaaday aad qayluso marka horta dhibaatooyin badan baa ka jira laakiin iyada dowladda laftigeedu inay dadka haddii qofku wax wanaajinayo waa wanaagsami karaan waxna way wanaagsan waxna way wanaagsami doonaa hadda waxaan ogahay aniga hadda inta uu joogay assalaamu calaykum alaykum asalaam magacaagii meeshaa naga soo wacaysii waad garanaysaa waxaan ku hadlaynaa u malaynaysaa waxaan kasoo wacayaa London waayo codkaa kor uqaad walaal codkaa kor uqaad kuma maqlayne telefishinkana telefishinkana iska gaabi fadal telefishinka iska gaabi London baan kaasoo wacayaa telefishinka horta iska gaabi codka telefishinka iska gaabi hadda may maqlaysaa kuma maqlayo codkaagu aad ayuu u yaryaa wal waaye aad baa umaadsan tahay daawadaha waa ka xunaa codkiisa ayaanaan maqlaynin hadduu nagu soo celiya waa jeclaan lahayn we value everybody qof walba waanu qiimeynana oo naso waca waanu qaadanana waanu dhegaysanaynaa aad baan umaadsan tihiin daawado kale ayaa filayaa inuu khadka taleefon ku jira asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu asalaamu calaykum assalaamu calaykum walaal assalaamu calaykum daawada aynuusan maqlayn baan umalaynaa ballaynka insha allah markii uu maaragtay jaam buu noqdaan umalaynaa waan maqlayaa taleefonadu inay dhacayaan hase yeeshee codku nooma soo gudbayo marka farsamayaqaanada waxaan ka rajaynaa insha allah bal arrintan tusiyaan cadaaladu waa shay muhiima annaga criticism nagama aha shacabka puntland iyo dowladda puntland laakiin olajadeedu waxa weeye ilaahay wuxuu leyay waidaa xakamtum bayna annaas faxkumuu bilcadl dhumaato qofka wuxuu yahay waidaa xakamtum bayna annaas ilaahay marka aayaddaa fiirisid waidaa xakamtum bayna annaas bayna almuslimiin ma dhihin bayna alkufaar ma dhihin
بين الناس يقول human being هديئات حكومة يسو وإذا حكمتم بين الناس فحكموا بالعدل وحال غربة إن تتضب قف قادمة الفرية أما الدولة داتاي إن ذاتك يعني حكومة من التنعجسي مركا شعب كان ترسانية إني لبات سوكرت أبلا أنقرسين غف السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والله السلام عليكم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته marka waxaan ka hadlayaa arimaha soo qaadiseen baan ka hadlayaa horta biyaha uu dee horta kuma qaylayna little bit okay marka waxaan ka hadlayaa walaal arimta ninka nabadoonka la xiray iyo dadka maxkamada lagu xukumay iyo mudaharaadka marka ninka nabadoonka horta waan ka xumahay nabadoon kelmadda nabadoon waa qof nabad iyo wanaag ka shaqeeya haddii dib jiro waxaa la reeyay inuu u maro wadooyinka loogu talagalay oo maxkamadda rafaanka furan waxaa furan wasaaradda amniga furan waxaa furan ilaa heer madaxweynaha furan qofku wuu dacwoon karaa cadaalad darro hadduu dareemo marka nabadoonku inuu dib abuuro looga baahna qof kastana waa la xiri karaa sharciga lagama weyna dadka dhalinyarada la xirxiray oo la sheegayana dee maxkamad baa la saara la yaayada aqirtay baa la yidhi annaguna kama odin dee wax ka jira runa marka dadkuna loo baahna in dhibaato inta la abuuro misalan hadda uga baahna dhibaato in la abuuro iyo xaaladaheeda abaar baa jirta qoyoonka buuraha ku jira badaalan ayaa jira anigu horta taa aada baan marka uga soo horjeedaa weyga ugu habboon oo aan dhibaato keenay la maraa la rabaa mudaharaadka xisbo siyaasadeed ma jiraan oo hawshii hadaaya oo dowladda eedeynaya haddii qof walba loo ogolaado inuu mudaharaad dhiibto dhibaatuu keenaya marka mudaharaadku inuu xisbiya ku salaysan yahaa fiican oo iyo hogaan arrintii hagaaya marka arrimaha arrimo siyaasadeed baa meesha ku dhex jira marka waxaan odhan lahaa aniga inuu sharci darada iyo qof madunyaha laga balaaroonayn in arrinta maaragtay weyga ugu haboon la maro aan dhibaato la abuurin oo cabashadaada aada meel u gudbisa kid sidaasaa ku haboon butlan xaaladeen uma baahna maanta inuu wax la waxeeyo askar baa dowladaa lagu leeyahay oo bangigii qabsatay iyo baarlamaankii marka waxyaala badan baa isbiirsanayo oo loo dareemahay yara arrintaasa ma maqlaysaa walaal magacaaga muxuu ahaa sultaan axmed xuseen baa ladhaha sultaan axmed xuseen xuseen baa tirisa sultaan axmed xuseen u k baa ku noolahay dowlad baa kaa mas-uula haddii neighborkaagu caawa kugu qayliyo meelaa u dacwoota haystaa ma jirtaa meel puntland ay dadku ay toos ugu dacwoodaan haba noqday xataa guriga madaxweynaha ma jirta caawa may tilmaami kartaa meelaan berita phone gareeyo oo dadka soo waxay soo weydiinaan berita la xidhiira adigoo leh yacni qallaasaa ka jira iyo siyaasad baa ka jirta bal caawa ii fuda arrintaa xuseenow waxaan kuu sheegi karaa wasaaradda cadaaladaa jirta meesha wasaaradda cadaaladaa jirta oo la xiriiri karo wasaaradda amnigaa jirta cadaalad ma rabo waxaan rabaa dowladda puntland maanta meelaan kala xirino aan cabashadaan u gudbino for example hadda u k ayaa joogtaa haddii neighborkaagu ay dhibaato caawa ku geystaan tomorrow waxaad wacaysaa dowladda hoose xaafadda degan tahay deedma dadkaa tallaaba laga qaadaya ma umalaysaa in dowladda puntland meel lagala xiriiro inaysan jirin oo shacabku arrintaa ka qaylinayan realityga markii laga hadlo reality marki aynu ka hadalna ducadow soomaaliya oo dhan waa isa garanaysaa xaaladeeda inaad la socotaan umalaynayaa marka baarlamaanka oo kaleeta qaybta cadaaladda qaabilsan waad la xiriiri kartaa haddii aad nidaam doonaysa baarlamaanka qaybta cadaaladda qaabilsan baa jira madaxweynaha laftiisaad u gudubsan kartaa oran kartaa madaxweyne dhibaatadaanaanu ka cabanaynaa cadaalad darradaan baanu ka cabanaynaa madax ugu sareeya la xiriiri kartaa marka adigoo aan meelaha soo marinin yacni ma haboona inaad mudaharaad iyo xiisad abuurtid baan anigu aaminsanahay meelahaasoo dhan waa meelaha ku shaqada leh maxkamadda cadaalad darada lafteeda ricafaan baa lagu ogolayaa aan ku ihi ricafaan waa ku garta laakiin weli ismaynaa fahmin meesha ku kala tagsanna waxa weeye meeshii dadku la xiriiri lahaayeen oo
هيئة الحرير لاين أما نقطة هيئة عدالة أما أرمي مركي مال دبات الشعب مال سكوب قبصة أنت بدل بنتلال وحلاط درع إذا مو نقول كان صالح صعنه لبنين أما صدح لما أما شنين أما طبنين أيام لاط درع مركا أرمى صور المال لقى الحرير أربعة مركا هذا وهذا كم تاي أما كم إذا هنجرتي دولة بنتلال ما جعلان لين إن الإيميل كذا نص صدرت سيانا عبشة أن شعب كي كدعوين أنا قد دعوين تاس the point أنا عاون صبينا سيمبلز هاد بعض ما صدق إن شاء الله ضد فرب بدن يلا نكون جربنا أنا حكسينه هذا مظن إن شاء الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قف كلا يلا نكون جرا أمسار قف كاس أمسار وحن من أيام تدك حقيقة لقى الحريرة قطب كاس إنه إنه سيمبل تاعي وتنك بربو اللي بعدها كان عضي يوم قلت أنت مركي بوساس ما قال لي هذا حافظ بيلا هاي حافظ بالقدومية قارة يوم يسنتر قارة بيلا والله صداقي لكن بالشكل فيني ما كوسا ولا أنا قلت هذي حافظ بيلا حافظ بسنتر بيلا هاي قدومية قارة بيلا هاي دقيقة تدك عندي سوق الشيء وكنترول بقى كسر هذا والله صعب تبغى ساسو حتى مرة بكارث الخيوي يجري وبوس نحيل الخيوي يجري مركا نقول عايز تليا بوليس والله هي تليفون كيسي ميل والله هي وايد لا اسمع فاهم انا دي كنا مايو كنا مايو مش الدولة مرة تكون عدالة دي والله هي دولة وحي وما من قبلات وحين اللي هذا وانا بسنتها قاب بيقول بسنتها هاي موقتها أخي لكن سديد تومان سليميشن بسنتها شخص أي وحي سميسنا ويب سايت فيري ويب سايت كا وحكو جرى تليفون وحكو جرى ايميل دولة ده هالمياله هنكجرة إذن only بنتلة أو parts دي شخص فيري شخصي أو فيري بقولي شخصي أو بالكيسنا واي دولة ده هالمياله لو جحرير وسمين جري ما يا شخصي ما وسارة عدالة وحلا ذا إيمي أنا عدالة وسارة تلافن وسارة عدالة كمان بوليس كقف كجرة وحلا ذا تلافن قلب ميل بحيل وسارة عدالة كمان هذوي أخي واحد كويري دولة ده ملك سان قطو I'm not talking about Puntland I'm talking generally Somalia ذا ملك سان قطو حتى حكومة دي هاد الجرتين ببرتي دولة دي مدعو سوى يكرا لاتي مغدشو ما إيسالين ميال لغا لحريرو محا أودي دي دولة دي هانو لان إن أي ساميستان دات سيدة 24 hours وانا يكويري أدي حافظ دعاوة ديقنت هادي لغو قيليو تمورو ودوكتا قولادا دو عيسو واي ويالن واي شخصي بامان تحولي ميال لغا لحريرو موبايل وليا لين لين وليا واي دولة دو أي لين لين إيا موبايل أسمي سويد أو رقمي شا أفر دي وشغيها أكون دفاعا وحادي قاد أكتاي أو دولة واحد واحد كودا emergency كما حضليو وحان كالا of all دولة دو ميال لغا لحضلو أو دات أي فقليان 24 hours أو 8 hours دولة دو بي قريسو أو دات كان دي باتضي شيكين آيان أو قد بين آيو أو هادي عبسي دريمانين أو قد بي harmi way loo wacay way jiraan kuwa ka hooseeya oo police oo neighborhood la why not why infrastructure why infrastructure loo sameeyay waxaan indhaha screen waxa waa xaqiiqo waxa waa indhaha screen waxaad booda adu lama tagi sanayna u digtay baa laga yaabaa waad halka muddo aad joogtay ma taskiri ma waxa shakhsi baa waxa aad dalka ilaa horta aad uga waray ma shakhsi baa شخص هذا يسوي حوي صار موبايل لاين لاين بس وايد دولة دو يعلم وين سمير لا قلنا سحرية فهمنا دولة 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 وريز تل معاو إيشك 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 عاو دولة دو حرير معاو إيشك هذا دايس إيشك عاو إذا جلس عادي حرير بلي وايد إيشك ما هأفكو أف مرة يعني عاو التابسي يتص ميلان قالوا أن كله حضو الدولة دو حوي شيء دولة دو بنتلان يقط دولة بنتلان على هذا ويب سايتو ويب سايتو على هذا ويب سايتو ميلان كله حرير تبغى تكون عايش غيّة 24 hours إلى لم يتمكن عاود تليه قيمته وعي هذا أنا تليه لما ربو أنا ودي أملي من ربو كويه ماي وحن ربو مركّة الدنيا يو هذا وسارة عدالة ربنا وسارة عدالة دوره هذا كل ما بسيدي وهذا تلفون بالليل هذا إيز كمان سيدي كمان أدي لا استراي وش تد عشان ودو سارة عدالة بندر هذا جوجل جريسو بحكو صباح لتايلس كذي إيميل كذي إفرتي بحكو صباح يا وسارة على قطعة وسارة على لغوي ماذا بشخصي وش ببدرة دعاء لك هذا أذكر تلا بلاندي خلفته ميل بابا خلفته is for you لكن واحد هذول يسوي is symbol واحد بواجهة شاشة تكو صفورة يا وأتعلم لأن برشيد ما ركتي إنك الغبطة لقيت تلفك سجل كلام إن شاء الله one more call عن قادم لهين oo dadka Puntland jooga sabto cabsho far badan ayaa ka imaneysa Puntland haday noqoto xaga cadaalada iyo xaga amniga labadaba waxa jecelan leen inkastoo wasiirka amniga runtii caawa wax aad u qiimo badan uu noo sheegay runtii aan ku qanacnay hasi yeeshee dad far badan xaga naga soo waca waaye wari wariyashu maaha qofkan jaarigsina assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh
walaal asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Halo, codkaaga kor qaad walaal. Haa, codkayga ma maqlaysid? Waa ku maqlayaa hadda, hadal. Haa, hadda ii gudbiya ninka hadlaya. Magacaaga iyo meeshaa naga soo wacayso. Maxaad tiri walaal? Waxaa ku yiri magacaaga iyo meeshaa naga soo wacaysay barnaamijka daa la socotay, hadda wax ku darsanaysa. Haa, okay. Magacayga waxaa la yiraahdaa Umu Cabdifataax. Umu Cabdifataax, waayo Umu Cabdifataax. Ku soo dhawaa barnaamijka. Thank you. Hadal dee walaal, waa ku sugaynaaya. Maxaa tiri walaal? Waxaan ku yiri miyaan doonaynaa hadashid, waa lagu dhegaysanayaa. Haa. Kumanaan kun oo qof baa ku dhegaysanayay. Yeah, of course, waa hadlayaa, laakiin dee TV-ga waan u jeeda, codka iga xiranee, weli ninku inuu daldal miyaa u jeeda. Anigu waa ku maqlayna, anigu waa ku maqlayaa. Ah, okay, sorry. Marka waan bilaabi karaa, soo maaha? Haa, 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 waad bilaabi kartaa, nacam. Okay, go ahead. Asalaamu calaykum, waan salaamay. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamay Abshir, aqoonyahan Abshir. Iyo ninka kaleba oo wariyaha ah, inkastoona magaciisa garan ha iga raali ahaado. Codka ma duubaysiin mase directi waa? Walaal waa ku dhegaysanaya, TV baa ka hadlaysaa. You're on the TV, millions are watching you. Aad iyo aad aan uga xunahay. Waxaan ka codsanaynaa bulshada insha allah markaynu soo wacdo, walaashan keliya maaha, waataan ugu soo arisaa malaynaa bulshada. Waxaan ka codsanaynaa inuu qof ku dhaho magacay waa hebel baa ka hadlaya. Asalaamu calaykum. Anu waxbay weydiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waalaykum asalaam waraxmatullaahi. Waa maqlaysaa soo mahade? Si fiican waa ku maqlaya. Adeer horow gal taleefonka, qofkii ugu dambeeyay baa tahay insha allah. Adeerayaal, aad baan idinka mahadcelin, gaar ahaan telefishinka Kelsen TV shaqaalaheeda oo dhan, sidaa mar walba heegan ugu tihiin bulshada inaad baraarujira, aad baa idinka mahadnaqaynaa. Sidoo kale adiga, haddaanu anigu oday Soomaaliyeed oo Barmahan degan baan ahay, Cabdi baa la yidhaahaa magacayga. Waaya, aad baan usoo dhaweynayaa barnaamijka wadaan waa qodob. Qodobka labaad, waxaan ummadda Soomaaliyeed munaasabaddan uga faa'iidaysanayaa. Waqti xun baa ku jirnaa, abaar baa lagu jiraa. Waa wadani kaste ee Soomaaliya ee maqliya waxaan leeyahay, maalin qadadeed ilmaha iyo reerka ka jaro abaaraha ugu gurmada qodobka aad munaasabaddan uga faa'iidaysanaya. Waxaan kale uga faa'iidaysanayaa saddexdii qodob aana weydiisay intaana ka jawaabin. Waxaan aad iyo aad usoo dhaweynayaa madaxda cusub iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaan rajaynayaa dad wanaagsan inuu noo soo dooro, iyadana waa rajaynayaa. Waxaan tixgelinayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha hadalkooda iyo gurmadka culimada oo dadaalka weyn jiray, iyagana aad baan mahad uga celinayaa. Su-aasha maanta Puntland, waxaan ka mid ahay odayaasha Puntland. Waxa weeye Puntland waxaa loo aasaasay waa la socotaa ummadda Soomaaliyeed hooyo inay u noqoto, iyadoo la kala tegeyba awood waxay heshay maamul inay samaysato. Markay awooda u heshay, ma ay dhihin waa go-ayna ee waxay tiri Soomaalida baadi goobayna wadani kasta oo Soomaaliya qodobka inuu tixgeliyo aad baa u danaynaya. Arrimaha mudaharaadka haddaan taabto, waxaa waa ogaataa mudaharaad meel maamul iyo dowlad iyo kala dambe ka jira buu ku wanaagsan yahay. Soomaaliya oo dhan waxaan taagnay wax maamul mudaharaad la yidhaahdo meela jooga, dhibaato waxaan ahayn inaysan u keenayn. Sababta waxa weeye dadka mudaharaadaya waa caruur, tuug oo dhan baa kusoo gabanaysa, inta cadow oo dhan oo qori wadataa kusoo gabanaya. Sidaa daraaddeed waxaan taagnahay Soomaaliya oo dhan meela joogta mudaharaad mamnuuc inuu ka yahay. Qodobka waxaan kaloo taagnahay iyada aan mamnuuci lahaa dadka isimada, nabadoonada, waxgaradka, meediyada intay soo fariistaan oranaya annagoo reer hebela maxaanala ka damcay. Qodobkaasna waxaan u arkaa waa meel ka dhac lagu samaynayo dhaqankii wanaagsanaa ee ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u arkaa anigu 70 jir baana 74 abaarkii daba dheer raggii ka qayb qaatay baan ku jiray. Maanta inaad Soomaali meelay joogto meel u gurmad kata lama arko. Haddaan wadoonadayadii la rabay bulshada dagaalka iyo colaada iyo dhibaatada dhexteed intaan raad meediyada soo fariisaan, anagoo qurcan maanala ka damay, waa wax laga yaqeeqsado.
waxaan ku baraarujinayaa nabadoonada isimada ganacsatada waxgaradka inay ka xishoodaan meediyaha ay soo fadhiisanayaan. qodobkaasa intaasaan kaga baxaya. qodobkaana maxkamadda iyo waxa la yidhaahda cadaaladda waxaad ogaataa anigu inta hadda muddaa waddanka ka maqnahay 77 baa ka tegey, waa dhowood baan ku laabtay oo laba bilood keliya soo joogay, soomaaliya oo dhan baa soo maray. waxa weeye waxaad ogaataan cadaaladdu waxay ka timaadaa, waxay ka timaada horta bal marka hore in la helo ummadda soomaaliyeed nolol in loo sameeyo. waxa loo sameeyo maanta baa aad aragtay shalay, waxaan dhegaysanayo ilma iga timi shalay. marka oo abaartaad aragtay dadka xoogaag loogu dhigo madaxdiiba xoogaaga qamka siisay, waa dhibaato ina haysa. marka cadaaladda Puntland waxaa isleeyahay tabarteed waa dadaashay, aada bayna u dadaashay, wayna ku ammaanan tahay qofkii dembilaah nin kasta ahaado, ilmaha dhalay ha ahaado, ma soo dhaweynayo. waxa weeye sharci baa la dejiyey, qof qof hadduu dilo ilaahay baa dila. midka qoriga wataa oo qof aan waxba galabsan foorka xabadda ka hadii la qabto in loo doodo midna soo dhaweynayo. waxaase maanta caawa leeyahay Puntland waa mudan tahay nabadoonadana qodobkaasaan ka leeyahay inaysan ka xishoodaan meediyada. cadaaladdana waxaan leeyahay Puntland ilaahay subxaanu qaadir ahaba inoo sheegay sida haduguba ahlahay war qofka shareecada islaamku iyo midda aanu ku noolahay caawa aan markhaanti lahayn cad in la yidhaahdo jeelka laysaga hayo oo hal dhowr bilood lagu hayo waa ku dheeraaday baan umalaynayaa, waa ku ujeedaay adeer macaan shareecada islaamka iyo mid gaala midna ma ogola qof intii jeelka lagu hayo in sii xataa ama la dilo ama sar dilo laga hadliyo la dilo la yaha xukun lagu da waa xaaraam weeye. Puntland hadday qodobkaas ay ku jirto waxaan leeyahay ka waantooba cadaalad mariya qofkii markhaanti u yeela, qofkaan lacag haysana dowladdu waa inay ka bixisaa oo nin la yaqaan oo beri fog taariikhda aan kula xisaabtano waa inay u qabtaan dadka xabiska ku jiraan shareecada mid gaali midka saasaan ka qabaa, culimadana saasaan ka qabaa. intaasaan kusoo kufin lahaa. Mahadsantahay camu, aad iyo aad baad umahadsantahay qofkii ugu dambeeyay jaaniska ugu dambeeyay waan ku siinay. guud ahaan dadkiina soo wacay wasiirkii arrimaha maaragtay amniga ee Puntland cabdi xirsi qabjar, runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. si wanaagsan buu noolaada hase yeeshee. su-aalo fara badan ayaan weydiinayn. aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa wasiirkii inaan mar kale aan ismaqalno. waxaanu jecelnaa insha allah inaan Puntland mar kale aanu ka hadalno wiiki soo socda, balse aanu u sugno waxaa ka imaanaya maaragtay inay dadku waxyaalo badan ka cabanayaan. hase yeeshee waxaan jecelnahay bal dowladda Puntland laftigeeda inaanu la xiriirno oo aanu gudbino. ulajeedadeenna maaha in aanu qalalaaso aan wadno ama aanu dadka inayno ama aanu arrimo gaar wadno, laakiin dhulku waa dhulkaygii, waa dadkaygii. mar walba waxaanu doonaynaa inay bulshada Soomaaliyeed nolol siman oo cadaalad inay ku noolaa. taasaan ilaahay jecelya. waxaa kaloon rajeynayna insha allah madaxweynuhu cabashadaa timaaday hadduu caawa dhegeystay hadduusan dhegeysanba, bal arrimaha caawa ka doodan laftigeeda inuu maaragtay wasiiradiisa kala tashado, hadday amniga noqon lahayd, hadday cadaaladda noqon lahayd, hadday abaaraha noqon lahayd, hadday caafimaadka noqon lahayd, hadday shaqada noqon lahayd. intaasoo dhan waa waajib ilaahay uu amray. hadduu kasoo baxana ilaahay subxaanahu watacaala ajir buu ku siinaya adduun iyo aakhiraba. hadduu kasoo baxayna tii ilaahay baa sugaysa, adduunka nin kuqabsanaya ma jiro. marka taasta ayaanu ka leenaa barnaamijkan, waxaan ugu talagalnay in aanu bulshada ku wacyigelino, ma ahayn bulshada inaanu aan ku qaybal waa wax fiican way horta walaalle nidaamka hadda Soomaaliya soo madhay waa ogtahay, iyo sidii loo wada cabanayay madaxdii yimitimay sidii loo wada cabanayayna waa ogtahay. nin walbana wuxuu jecel yahay wanaagga in la gaaro, laakiin dadku siduu u burburay waxa burbur marka la yidhaahdo maaha in daaruu dumeen dhinac walba ka burburay. wuxuu ka burburay dowladnimadii, wuxuu ka burburay mentalitygii dadkiibaa, niyaddii wuxuu ka burburay, dhaqaalihii dadka hankoodii baa xataa yaraaday. hadda Puntland maanta anigu waxaan aaminsanahay madaxweyne gaas, inkasta oo dowladda federaalka iyo qaabka loo dhiilgelinaya anigu aan kaga soo horjeeday, aan mucaarad muddo ku ahaa, misale anigu waxaan aaminsanahay hadda ceelashii ceelo badan buu ka qoday dadka maanta haraad dhibaatada inoo ku daran dadka reer Puntland ummadda soomaalida lafdhabartooda waa xoolaha nool. maanta wuxuu qoday ceelashii ugu badnaa uu ka qoday biyaxireenkii la tijaabshay wuxuu ahaa biyaxireenka beyla ku yaal. waad ogtahay intuu hayay dadka usoo hayaaba roobka yalaa meesha ku da-ay, inta uu koofar garayay waad garan kadhay. inkastoona caawa madaxweynaha ka hadin, lakiin waxaanu ka hadinay marka waxaan aaminsanahay guul waxa la gaarayaa cadaaladda way imanaysaa. wadooyinka hadda socda wadada kasoo baxa eel daahir tagta waad ogtahay hadda socota oo 40 kilomitr sii maraysa, qandala midaa laga bilaabaya, garaacad mid baa kasoo baxday,
وطن سيدا أولا غالة درانيا هاي دادكي كما برانو سينا عشورتي إلي باشان صابتو عن دادكو فيدباك في عن مهلان مركا عشورتي انت الغالة لا واحد لغو غالة دولة باقادية إيضا باقادة لكن دادكو انتهي سواء استاغان عشورتي يقبو مانا هان دادكو برانو سينا واحد كان إرفاني يومي ماشو آذي مركا لما توي بدن باولا الجيلة دولة واحد هو عردن waxaan dawladda federaalka Soomaaliya wax isxuriyaaminaya madax isxuriyaaminaysa iyo madax jaalan jaban la haray dibaatooyin la haray mid dadku ku sheegaya waxa dadku cadaaladda wax ugu qeyn lahayn wax waaye arki mid shacab inta isugu yimaada culaya sidii barar baan ugu dhacay oo kama doheraaday arki mid shacab isku yimaada haraad baan nahay arki mid shacab isugu inta isugu yimaada in iskuulada baan ku qaliyay arki mid shacab arimaha bulshada laakiin nin inaadeerkii la xiray inaadeerkii laga yaabo in laga badbaadinayo inta soo milyan 4 milyan 4 qof oo 4 milyan laga badbaadinayo in loo mudaharaado oo laga doodo xoolaha way dhib badan tahay aad aad yaad baan kaaga maalinaa abshir cali qod oo runtii barnaamijkii la qab qaadanay runtii fursad miyaqaan gadaal fadhi runtii Carlton TV ma aha mid shacabka Soomaalida kala geeynaa waa mid doonaya inuu bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan maaragtay inay dhisan waxaan leenahay hambalyo hadaanay Carlton TV ra'iisul wasaara cusub ee wadanka Soomaaliya Mr. Khayr waxaan rajaynaynaa inay mas'uuliyad aad weyn inay ka saarantahay dowladnimada dalka Soomaaliya sad maqliiso abaaro fara badan ayaa joogtay ninkii qofkii ninkii odaga ugu dambeeyay inuu abaaraha runtii wax nooga sheegay runtiina Puntland aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa sida wanaagsan ay maaragtay ay bulshada meel kasta ka soo hayaantay ay dowladda Puntland ugu gudmatay gaar arintaas maaragtay hambalyo gaar ah ayaanu siinayna waxaan jeclahay bulshada Puntland in ay iska qabato nin walba oo marka qori wato oo doonaya dadka inuu laayo meelaha qaar kood xamaqleysa in meelaha maxkamado kale bam lagu soo tuuray ragga bamka wato iyo ragga qoryaha wato oo ku talagalay inay dilaan waxaa dowladda ku codsanayna si gaar ah inay maaragtay ciidamada ugu fariyaan meelaha ay dadku u baahan yihiin si loo soo qabto oo ayna u dhamaato hase yeeshee wax walba waxa ka horreeya cadaaladda in la sameeyo gudaan Puntland iyo gaar ahaan dalka Soomaaliya oo dhan madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya mudane Farmaajo iyo wasiirkiis maaragtay ra'iisul wasaarihiis waxaan ka rajaynaynaa in ay maaragtay shacabka Soomaaliyeed hadda abaartu ay dhibaato ku haysay oo clip aan shalay daawaday ay sheegay ismaaragtay in hooyo 10 maalmood ay soconaysay waa 10 days bay hooyo iyadii caruurtoodu waxay tiri caruurta qaar kood iyagoo maaragtay socon la bay ka soo tageen xoolina way ka dhamaadeen waxaan jeelinaa dawladda Soomaaliya dawladda Puntland Somaliland galmudug meel kasta Jubaland inay kulli u gurmadaan dadka Soomaaliyeed ee baaya waan igoo ducala barnaamijkiinta ayaan ku soo gabagabeynayaa waxaan barnaamijkii kale qayb qaadanayaa sida idin sheegay Abshir Cali Qod iyo wasiirka amniga Puntland Abdi Xirsi Qarjab runtii dhamaantii intii raggii soo wacay iyo dumarkii soo wacay dhamaantood aad iyo aad baan ugu mahadcelinaa barnaamijkii intaas aan ku gabagabeynaa insha Allah until next time aan isaragno waan igoo ducala idin dhahayo habeen wanaagsan assalaamu calaykum wa raxmatullaahi